ayaad ka dareemi kartaa xadiga burburka halkan Baalu ka dhacay iyo hawsha baaxadda leh ee hortaal qolyaha badbaadada. In ka badan 48,000 oo qof ayaa guryahoodii aan ku laaban karin. Qaar badan waa ay ka burbureen. Halkani waxay ahaan jirtay jid laami ah. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dhulku dhowr mitir kor u kacay oo guryihii uu liqay. Carradii ayaa kacday oo guryihii qarisay. Waxaan is iri, haddii tani tahay geeridaadii, maxaad qaban kartaa? Alle umbaan baryay. Markii hirirka waaweyn ay ku dhufteen xeebta, Nuerl waxay la carartay labadii caruur ee ugu yaraa. Nafteen ayaan la baxsanaynay, hirarka ayaan ka ordaynay. Wuxuu ahaa tartan noo dhexeeya annaga iyo mawjadaha, waxayna ahayd naxdin. Goormaana loo soo gurmanayaa oo dawladdu xaggeena soo eegi doontaa? Magaaladu waa shidaal la'aan. Dadka ayaa saacado safaf ugu jira intii yarayd ee hartay. Xaalkoodu wuu liitaa, waxaana isku dayayaan in ay burburka kala dhex baxaan wixii qiimo leh. Waxaa jiray bililiqo badan, iyadoo dadku ay qaadanayaan wixii ay u baahdaan. Buuraha korkooda, dawladdu waxay ka qoday qabuuro wadareed lagu duugi karo kumanaan qof si looga hortago cudurro inay faafaan. Iyadoo xaaladdu ay ka sii darayso, dadku waxay isku dayayaan in ay halkan isaga baxsadaan. Dad badan ayaa isugu yimid garoonka Baalu oo burbur uu soo gaaray si ay magaalooyinka ugu dhow ugu raacaan diyaaradaha.